qishan marka idinku soo gabagabaynaya, meel la yidhaaho Detroit, magaalo la yidhaaho oo ku taal Maraykanka, oo la leh waxay la leedahay xuduud yacni Canada, ayaan waxaan ugu tegay Yurub, baan ka tegay mudabar, baan ka qayb galay, waxaan ugu tegay jamaca khuruuj ku baxdayo akhuna Saciid Yaxya raxmatullaahi calayhi oo hogaaminaya. Saciid Yaxya waa ninkii axbaarada ku dishay xamar markaskii Alhidaaya, daaci ila llaahi ahaa, isaga iyo koox xamar ka tagtay baa isoo waca. Waxay dhaheen inaad nasoo booqato, waxaan samaynay ijtimaac ilaa 500 Soomaali oo gobollo kale ka yimid, bal inaad nagala soo qayb gasho. Anigana waxaan soo qaatay fiisadii Maraykanka, fiisa kale oo Kanadana waan wataa. Kanada marka dad oo qaraabaday iyo walaalahay iyo dad badan baa degan, marka inaan bil soo joogaan raba. Meeshii baan nimid Detroit, ijtimaacii baa ka dhacay, saddexdii beri baa la joogay. Markii la kala tegi lahaa iyagu, fiisadii ay Maraykanka ku yimaadeen maalin baa ka dhiman, way dhammaatay, waa inay berri maahaysaa dambe ay noqdaan. Markaasaan waxaan ku idhi keligay ay u sii daynayna Kanada, waa inay raacdaan, waan jowlada wada qaadno oo dadka walaalahayna soo wada booqanno, meelaha iyo makhaayadaha iyo meelaha si ugu tagno. Waayahay bay dhahaan, diyaar baan nahay. Nimankii markaa sii joogay Detroit deganaa, localka waddanka ka ahaa, ayaan waxay dhaheen arrintaasi arrin suurtoobaysa ma aha. Nimankan baasaboorradoodu baasaboor Soomaali, baasaboor Soomaalina in Kanada ay fiisa ku dhufato waa mustaxiil, waa arrinaan dhici karin. Marka waxbana waqtigaana wadaadka ha ka daalin, idinkaas daalinin, idinkuna yuusan tigirka idinka dhicin iska sii socdo. New York iyo meelahay ka dhoofayeen adi geyn sheekhana berrito annagaa sii dhoweynayna, waxbaa isku dhigana. Waxay dhaheen taas wax macquula ma suurto. Saciid Yaxya raxmatullah calayhi wuxuu yidhi annaga fiisada kuwaan Kanada kama rabnee, ilaahay baan ka rabnaa, caawaan ilaahay weydiisanaynaa, wallahi saasuu yidhi, caawaan arji ilaahay u qoranaynaa berrito. Markaa safarada waa tagaynaa, qunsusha meel ku taal, ilaahay baa weydiisanaynaa, hadduu na siiyo waa ka, haddii kalena waa iska noqonayna. Waa soma sidee baa dhacday. Waxaan hadda uga sheekeynaya ninkaas adi waa fil aakhira, huwa alaan fil aakhira, laakiin wax weynaa ilaahay naa tusay maalintii subaxii warkii ay habeenkii waa la tukaday, ilaahay la baryay, waxa lays yiri ma aqaano, laakiin waa ilaahay uu iska baryay. Subaxii wuxuu ahay aadeen safaaradii baa aadeen isagii iyo laba kale, iyo qoladiina way tuseen qusul qusul meesha ku yaalla, nin bay ugu tageen duqa. Waa sidii marka dambe uu noo sheegaya markii uu soo noqday, ninkii duqa ahaa meesha ugu tageen wuxuu yidhi xaggee u socotiin Kanada, maxaad u socotiin, ee dacwada diinta ilaan fidinayna, diinta ilaan fidinayna, oo annaguna diin haysanna soo moogna. Bas meesha markaa Saciidna af Ingiriiska uu yaqaanay, isagii buu dacwo ku furayba, isagii nafarkiisii ayuu dacwo ku furay. Ninkii hadalkii buu la yaabay, waxyaala badan u kala hadlay, wuxuu yidhi dhalinyaro fara badan maxaabiista ku jirta, xabsiga ku jirto, dadkaa inaan la soo hadalno, diinta ilaah ka dhaadhicin, adiga naftirata inay rumaysido ka. Marka wuxuu yidhi hadalkan hadal aad u fiican weyn, anigu duq baan noqdo hadda meela kasoo noqdo ma garanayo, laakiin hadalkan wanaagsan ayd wadaan waddankayga inuu tago aad baan u jeclahay. Wuxuu dhahay intay baasaboorada intuu qaaday ayuu fiiriya. Marka baasaboorka looguma dhufan fiisa Maraykanka, looguma dhufan waraaq baa la siiyay, waraaq ay fiisada ku qoranta, yacni Maraykanka ma ictiraafsana baasaboorka Soomaaliya, waraaq bannaanka ay ugu taallaa. Waraaqdii buu fiiriyay, wuxuu yidhi fiisadii Maraykankana waa idin ka dhacday, baasaboorkana inaan fiisadiin ku dhufto qaanuunka ima ogola, laakiin hadalkan wanaagsanna waddankayga la tagtaan waan jeclahay. Isagii baa wareer galay, saasay noo soo raacay, ninkii wareera suu yalu garan lahayn, hal wax alla waxaan sameyn garabaa inaad tagtaan waan rabaa. Ya markii dambe guduhu galay, uu soo noqday oo u yaaday, wuxuu ku yidhi kelimaddii af Ingiriiska ahayd sidii uu u yiri baa idinku sheegayaa, hadday khalad tahayna mashaakhaha way iga saxeen. Wuxuu ku yidhi believe or don't believe,
I'm going to give you. صح بسمة صح مدى برنوزيشن صح مدى شوية ها؟ Believe or not believe you. Believe I'm going to give you. ما فهمتين مش هذي فسرة ما بتغني نفك سمع كأنه حكولي وحنكو قصبنا هذا الشيء لح لح بلوضو قرفتي وفي زاء وباس بوردي قرفتي أيوه باس بوردي وفي زاء سنة نقصه النقدين بابورتين ونوض دي أرسنتاي نمان كيوار ميسن وين نمان كوان ملا هالدعوة ما نحك ارتبان لا توسع وابا كذا وباس بوردي وفي زاء قتال ها سعيد بحي حلواني مدين شيقنو إلا هو ديسن أيها هو ديسن يا نسي إلا هذا سي جل جلاله سيدي با إله النوبوس أهلي كندا نتغني وحبضنا خير وفربضنا أيانو هالكا أنو كهلي لله الحمد والمن مركا هالكا وركا سبحانكو كهلي يعني سيدي إلهي لو بريو أو حلوغا قاطو وأنا برام الله لا يعجزه شيء مخلوقا مسكينك يا المدين أودني إلهي با أمري يد ناصيته بيد الله وحبكم مدين كرو وحبكم مسفين كرو وحبكم وحلم كل شيء بيد الله عز وجل. الله يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضى وجزاكم الله خيرا وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضى بارك الله فيكم اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم اهدنا واهدي بنا واصلحنا واصلح بنا وفقنا وفق بنا واشرح صدورنا نور قلوبنا فرج كروبنا واستر عيوبنا اختم بالصالحات أعمالنا اللهم إنا نسألك أن تحفظ هؤلاء الإخوة خاصة الشباب يا رب العالمين اللهم احفظهم يا رب العالمين والشيبان كذلك اللهم احفظهم جميعا ويسر لهم امورهم وفرج كروبهم واستر عيوبهم واختم بالصالحات اعمالهم اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين وصلى الله على النبي جزاكم الله خيرا.